xogayihii warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee wadani maxamed cabdilaahi ruucadde oo la hadlay telefishinka madaxa bannaan ee star tv ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka waxaana uu sheegay waan howlaan kuma jiro laakiin maradan muwaadinahay wixii raygayga waan idiin sheegayaa xaaladda dalku aad iyo aad bay wanaagsan tahay waxna waa dhiban yihiin wax badanna waa la qabtay wax badanna way dhiban yihiin marka alxamdulilah rabbilcaalamiin dalku nabad horumar iyo barwaaqo intaba wuu leeyahay dhalinyarna waa jiraan wanaag badan oo la qabtayna waa jiraan muddo waxaa xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumaddu lagu muransanaa xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka muddo dhaaf badanna ku yimi arrimihii doorashooyinka khilaafkaa taagan xalka adigu sideed u aragtaa adan horta haddii doorasho la doonayo xalku waa caddaan laakiin ayaa darada jirta waxa weeye ninka laba sannadood iyo badh komishinku diidanaa maanta yidhi waan ogolahay dib ha loo soo celiyay markay muddadoodii dhammaatay intaa doorashada dalka u diidanaa inuu doorasho doonayo ma qabo anigu anuu ma qabo inuu doorasho doonayo totally waxaan qabaa waxa weeye inay tahay uun maxay haytoy waxay inaa garanayn oo baroorta orgay ka weyn ay tahay ayaan u arkaa laakiin hadduu doorasho doonayo laba sannadood ka horba way dhici lahayd dalkuna doorashooyin kawa hor u dhigi lahaa waa nasiib darro runtii aan aad iyo aad uga xumahay qarankana runtii gef iyo dhiigbax ku ah in qof ciduu doono uu ilaa diiday haddii uu diidan yahay komishanka maanta waxay ahayd inuu u qaato abiil maxkamadda dastuuriga oo uu leeyahay haddii wax gef oo sharciga arkaayo inuu maxkamadda dastuuriga u qaatay uu ka daacadiya inuu doorasho galo tiina lama rabo dalkana kuma shaqaynayo anaa hebel diidan iyo anaa hebel jecel wuxuu ku shaqaynaya waxa weye wixii shuruuca in la dhaafo ciddii sharciga dhaaftaa hay-ada qaran baynu leenaho de qofkii qoftilaba waa la geeyay adbatan waa kashida qaar la leynayay sabab ay u diidaan xisbiyadu ma muuqato maxkamadda qaranka berigii horena way diideen maantana way diideen haddii aanay maxkamaddii ogolayn ogolayaashii qarankii shalay madaxda ka ahaayeen ama dowladda ay ka ahaayeen aanay ogolayn wixii ay soo gudbiyaan ma doorashay doonayaan idin kala duwadiyay ma doorashay doonayaan ninka maxkamaddii diiday ee golayaashii qaranka diiday ee wax walba diiday ee shuruucdii dalka qorayda la garanaya dadku caruur maaho maan dadku wada mutacalimiin dadkii wax loo turjumi jiray ma jiro wax walba way qorayhi ninka intaa diiday muxuu doonayaa idin kala duwadiynaya bal isaga soo weydiiyo waxaad tidhahdaan haddaad maxkamaddii diiday golihii wakiilada diiday shuruucdii qaranku lahaa ee toddobada doorasho lagu soo galay ee diiday maxaad raadinaysaalaha isaga weydiiya sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay muranka ka dhex taagan xisaabta siyaasadda dalka iyo sidoo kale xukuumadda somalilan iyo sidoo kale sida uu arko xubnaha lagu muraysan yahay ee ku jira komishanka doorashooyinka qaranka somalilan doonayso xisbigaas waa xisbigaygii ma jecli inaan wax ka idhaa laakiin wixii qarannimadan wax ka oranaya hay-ad qaran baa laga hadlayaa hebel lagama hadlaya waa instituushan qaran ayuu guddoomiye ka yahay riyanraa haddii uu xisbiga wadani wax ka tirsanayo xaq buu leeyahay hay-adaha sharciga ee maxkamadda ha tago waa maxkamad istoriya ha u ashkatoodo wixii qoraarkiisa ha geeyo natiijada ha sugo laakiin yeeli maayo waa anigaasan doono yeelaya adduunyada meela lagama dhaqmo dowladnimadana taasi kuma jirto muddadii uu xukuumadda madaxweyne muuse biixi talada dalka haysay waxaa la sheegay in xarigii siyaasigu in badani soo batay adiga sidee kula muuqda wallaahi horta dee muwaadin kasta xuquuq buu leeyahay siyaasiyiintuna xuquuqdaasay leeyihin wixii dhaliilaa oo waxay siyaasiyiin u yihiin ay mucaarid u yihiinoo xaq looguma leh nin dhaliil sheegay in la xidho laakiin wixii gaf iyo aflagaadaa oo la xidhaya ani waa lagu yahay ugu dambeyntii maxay tahay fariintaad usoo jeedinaysaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkaba wallahi waxaan usoo jeedinayaa mas-uuliyadda qarankani uu leeyahay iyo dhibaatada dalka loo soo maray nafa lagu dul ciyaaraya iminka dad lafahood baa lagu dul ciyaarayaa dhiig badan baa loo daadiyay ummaddani taca badan bay soo gashay guulo badan bay soo gaadhay ilaa iminka heerkay gaadhay waa heer aad iyo aada u sarreeyo aada u fiican intaa la ilaaliyo oo hareeraha laga yada joogsado oo wixii nidaam ee dalku leeyahayna madaxweynena ka sarreeyo xisbiyana ka sarreeyo shaqsina ka sarreeyo waxa keliya ummaddana ay ku dhismaysaa waa sharci sharcigu waa inuu cid walba ka sarreeyaa sidii madaxweynuhu ku ballanqaadayna waxaan leenahay madaxweyne sidii uu fuli aad ugu ballanqaaday sharcigu waa inuu cid walba ka sarreeyaa laakiin ashkhaas waxay doonaan kolba samaynaya dalkuma dhismo
حرير كوسار تلفزيون كمدح بنان ستار تي في هرقيسة.